Golaha wasiirada ayaa maanta yeesheen kulankoodii ugu horeeyay kadib markii maalintii shalay aan sixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya golaha wasiirada iyadoo uu goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankii maanta oo albaabada u laabnaayeen waxaa looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tii abaaraha kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta engineer Yariiso asagoona ka hadlay waxyaalaha isla la fagureen waxa dhacay shirka ugu horeeyay golaha wasiirada kadib markii shalay la ansixiyay shirkan isaga ah oo shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madan Xasan Cali Qeyre waxa diirada lagu saaray arrimaha ay ka mid yihiin gurmadka abaaraha isla xisaabtanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa ugu horeyntii shirka ra'iisul wasaaruhu waxa uu lagu qeybiyay ajendahaas ka koobnaa soo dhaweyn nidaamka iyo xeerarka uu ku shaqeynayo golaha wasiirada diyaarinta xil wareejinta wasiirada cusub qorshaha xukuumadda ku shaqeynayso amniga iyo abaaraha ra'iisul wasaaruhu waxa uu faray in maareeyay xil wareejinta u dhacdo si sharaf iyo karaamo leh oo wasiiradii hore lagu la wareegayo xulka isla markaana la qorsheeyay in maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan arrimahaas iyaga ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu adkeeyay golaha wasiirada in shacabku naga sugayo muxuusiga dalkan loo soo manta bixin lahaa isla markaana la yimaado howlkar hufnaan iyo shaqo maaragtay ummaddu kalsooni ay ku hesho sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu dheeraaday in loo baahan yahay in wasiiradu ay tusaale u noqdaan shacabka Soomaaliyeed bacdama ay hogaaminayaan wasaaradihii qaranka sidoo kale wasiiradu waxaa laga codsaday inay soo buuxiyaan foomam ay ku qoran yihiin maaragtay dokumentiyo muhiim ah oo ka mid tahay anshaxa iyo sidii u shaqeyn lahaayeen si daacadnimo ah midnimo ah iyo aamin ah sidoo kale waxaa laga codsaday wasiiradu inay soo saxiixaan warqad ay ku caddeynayaan hantidooda gaarka ay leeyihiin si hadhow isla xisaabtan u yimaado markii loo baahdo sidoo kale arrimaha laga hadlay waxay ahayd gargaarka abaaraha oo muxuu ra'iisul wasaaruhu u sheegay in wasaarad gaar ah loo sameeyay tan oo tusinaysa ahmiyadda gaarka ee xukuumadda siinayso arrimaha gargaarka lagana codsaday hay-adaha caalamka muxuu ahaa iyo hay-adaha maxalliga iyo dhammaan hay-adaha iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka howlgala arrimahan inay si dhow iyo si gaar ah ula shaqeeyaan wasaaraddaas iyada ah si shacabka looga saaro abaaraha ba'ay ee ka jira arrimaha kale amniga ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in waddankan arrimaha ugu horreeya ay tahay amniga haddaan wax laga qabanna aan la heli karin maaragtay gargaarka aan loo gaari karin shacabka amniga haddaan wax laga qabanna aan wax laga qaban karin musuqmaasuqa amniga haddaan wax laga qabanina xasiloonidii iyo nabadeyntii aysan imaan karin sidaas daraaddeed wuxuu ka codsaday wasiirka amniga in uu soo bandhigo istaraatiijiyad heer qaran ah ee amniga si xal loogu helo arrimaha amniga ee jira sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in marxalad cusub la galay loona baahay in loo diyaar garoobo sidii shacabka loo gaarsiin lahaa nabad xasilooni iyo dib u heshiisiin Fartuun Cabdinuur TV ga kalsan magaalada Muqdisho